بسم الله الرحمن الرحيم وعنو ونعكسن دا وذي ميل والبوا جوكتيد كسر دو برنامج كا فلنقين تسياسة دا عالم كا وحلي ضانو دا وتد مرة عد شو وتضرب بيش سدي دا سنة كلا لبعتر يصدق قد بضا قيب تنا نقوله وذاك وركي بيا قرحة حجنا كدا تركيا معلومات قصة بسن قرحة سي هالكا وكدا maraakiibta dagaal ee dowladaha ruushka iyo shiinaha oo ku dhowaaday xeebaha dalka maraykanka jawaabta maraykanka uu bixiyey iyo maraakiibta loo diray aagagii ay maraakiibta ruushka iyo shiinaha kusoo dhowaadeen waa maxay xiisada cusub ae ka taagan xeebaha dhanka koonfureeda ee dalka, dalka shiinaha maxaa ka soo kordhay galbeedka qaaradda africa niger waxay sugaysaa jawaabta dalalka galbeedka africa ee ecowas maadaama uu dhammaaday waqhtigii loo qabtay in lagu soo celiyo talada dalkaasi madaxweynihii xilka laga qaaday qodobo kale ayaa raaci doona soo dhawaada mar kale ka mid noqon saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay waxaan ku horumari doonnaa macluumaadka ku saabsan turkiga bilowga muuqaalkan xaalku waa mid aada u degan ninkan jawi deggan ayuu isaga shaqaysanayaa goobta ku maraya ninkanna waxa uu kaxaynayaa gaarigan oo uu doonayo ilaa qaybta dambe ee qarax u ka dhici doona agteeda inuu ku tago balse wax walba way isbedeli doonaan jawiga ayaa marqura isbedelay markii goobtan laga maqlay dhawaaqa qaraxa si aadka u xoogan qaraxan waxauadhacay dekd kutaala daka turkiga oo qiyaastii boqol ilaa conton mayl u jirta magaalada istanbul ee dalka turkiga waxaa ku dhaawacmay in ka badan toban ruux muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya xilliga qaraxa uu dhacayay in goobtu ay ahayd mid aad u deggan shaqadana ay si caadi a ay ku socotay qaraxan wuxuu ka dhacay marka qeybta lagu keydiyo ee badarka oo ku taalla degmada drinke lagu magacaabo gobolka kojeyli ee galbeedka magaalada istanbul ee dalka turkiga waxaa la arkaya qiiq madow oo hawada isku shareeray

mas-uuliyiinta dowladda turkiga ee gobolka ama degmada qaraxa uu ka dhacay ilaa imika ma aanay sheegin sababta rasmiga ee ka dambaysa in qaraxani uu dhaco laakiin booliiska iyo saraakiisha kale ayaa sheegay in baaritaana ay sameynayaan qaar ka mid da a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay markii qaraxa uu dhacay inay guryahooda ka dareemayeen inay gariirayaan muuqaaladana waxa ay muujinayaan kamirada meel fog inay ka duubtay marka qaraxa uu ka dhacay goobta kaydka ah dadka dhaawacma qaarkood oo xaaladooda ay liidato ayaa lagu waramayaa in lala tacaalayo sidii ay u wanaagsanaan lahaayeen lama sheegin ilaa iminka khasaare intaasi sii dhaafsiisan waxyaabaha kasoo kordna barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonnaa insha allah dowlada maraykanka ayaa waxaay afar ka mid a maraakiibteeda dagaalka ay u dirtay xeebaha gobolka alaska kadib markii maraakiibta dagaalka ee dowladaha ruushka iyo shiinaha ay ku soo dhawaadeen gobolkan sida uu baahiyo wargeeska wall street journal ee dalka maraykanka afar ka mid a maraakiibta dagaal ee dowladda mareykanka ayaa halkaasi waxaa loogu diray inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada ay maraakiibta dagaal ee shiinaha iyo ruushka ay ka sameynayaan agagaarka gobolka alaska kow-iyo toban ka mid a maraakiibta dagaal ee dowladaha shiinaha iyo ruushka ayaa la sheegay inay kusoo dhawaadeen jasiirada aaloushan lagu magacaabo ee dhacda waqooyiga gobolka alaska ee dalka mareykanka sida uu baahiyey wall street journal waxaa kaloo wararka intaasi ay ku darayaan in qaar ka mid ah maraakiibta dagaal ee labada dowladood oo maraykanka ishayaan ay soo galeen biyaha jasiiradda kadibna ay isaga laabteen waxaana taasi ee keentay in maraykanka uu dhaqaajiya qaar ka mid ah maraakiibtiisa dagaal ee diyaaradaha dagaalka xambaari karaya si ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqyada ay diyaaradaha iyo maraakiibta dagaal ee ruushka ay ka sameynayaan dhanka gobolka toddobaadkii hore ayaa dalalka shiinaha iyo ruushka dhoulatus milatary oo wadajir ah oo dhanka badda ah waxay ka wa sameeyeen meel u dhow biyaha dalka maraykanka gaar ahaan gobolka alaska taas oo maraakiibta dagaal ee maraykanka ku qasabtay inay si deg dega tallaabadan ay u qaadaan senater lagu magacaabo dan zullivan oo laga soo doorto gobolka alaska waxau u sheegay shabakada wararkaee foux news ee dalka mareykanka io tababarka iyo dhoulatuska milateri ee wadajirka ee cadowga dalka maraykanka ay ka qeyb qaateen qa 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 kow iyo toban maraakiib kuwaas oo sida uu sheegay kusoo dhowaaday koonfur galbeed gobolka alaska wixa taasina ay keentay in maraykanka uu dadejiyo afar ka mid a maraakiibtiisa burburiyaashaa si ay u carqaladeeyaan leyliga wadajirka ee ruushka iyo shiinaha haddii aad ku nooshahay alaska sidayda oo kale ama xeebaha dhanka bari ee maraykanka waxaa laga yaabaa inaad aragtay dhoolatuska weyn oo laba ka mid a cadowga maraykanka ah ay ka sameynayaan meel u dhow xeebaheenna sidaasi waxaa yira senator dan zullivan oo laga soo doorto gobolka alaska senaterkan waxaa kaloo uu tilmaamay in falcilinta maraykanka ay ahayd mid xoogan markan marka lala barbardhigo dhacdo lamid a bishii sebteembar ee sanadkii hore markaasoo maraykanka u diray markabka ilaalada xeebaha isla gobolkan kadib markii uu ogaaday joogitaanka maraakiibta gantaalada xambaara ee shiinaha oo ay la socdaan laba markab oo ruushka u leeyahay kuwaasoo xilligaasi kusoo dhowaaday xeebaha dalka maraykanka in loo diro afar ka mid a maraakiibta burburiyaasha ee maraykanka marka lagu daro taageerada dhanka hawada si ay si dhow ay ula socdaan howlwadeennada ruushka iyo shiinaha waa horumarca tanina waa ciidan weyn oo dhanka badda oo muujinaya go'aanka maraykanka iyo madaxweyne baidan sidaasi mar kale waxaa yidhi dan zullivan waxaanu hadalkiisa uu ku soo gebagebeeya waan sii wadi doonaa inaan ku cadaadiyo maamulka maraykanka in ciidamo gaara loo qoondeeyo ilaalinta xeebaha gobolka alaska ee dalka maraykanka dhinaca kalena maalintii shalay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay ka dhabaysa qorshe horey loo sii dejiyo oo ah in inka badan saddex kun oo ciidankooda dhanka badda iyo maraakiib dagaal loo soo diro biyaha waddamada bariga dhexe maraakiibta iyo ciidamada badda ee dowladda maraykanka ayaa soo gaaray xeebaha biyaha badda casida lagu sheegay warbixinta waana qorshe la doonaya in looga hortago weerar kasta iyo daandaansiga ciidamada dowladda iiraan warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu daabacay in laba ka mid ah maraakiibta dagaal ee dowladda maraykanka ee u s s batan iyo u s s cartel hall ay soo gaareen xeebaha biyaha badda cas maalintii shalay oo axad ahayd iyagoo kasoo gudbay biyaha mediteraneanka waxaanaay ku wajahan yihiin ilaa kanaalka suways warbixinnadu waxaa kaloo intaasi ku darayaan inay sii joogtayn doonaan howlgalladay ku baacsanayaan cid kasta oo cdhaqaladaynaysa maraakiibta ganacsi ee maraykanka iyo wadamada xulufadala ah waxaad ku darilaheed qaybtooose aragtidaada ku reeb waad mahadsan tahay xiisada ka taagan xeebaha dhanka koonfureed ee dalka shiinaha ayaa aada usii sara kacday wixii ka dambeeye markii ciidanka ilaalada ee dowlada shiinaha ee dhanka xeebaha ay ka dalbadeen xukuumadda manila in mid ka mida maraakiibteeda dagaal ay ka saarto biyaha sida weyn loogu murunsan yahay ee xeebaha koonfureed ee dalka shiinaha xukuumadda filibiinna waxaa lagu waramayaa inay taasi a ku tilmaantay in lagu xadgudbayo madaxbanaanida dhuleed ee dalkeeda waxaana u yeerta safiirka u jooga magaalada beijin ee caasimada dalka shiinaha wararka dheeraadka ee soo baxay ayaa sheegaya in shiinaha uu ku booriyo xukuumadda hilibiin inay la baxdo markabkani dagaal oo sida la sheegay ku xirtay jasiiradaha udhow deegaanka naansha ama jasiirada naansha oo shiinaha uu maamulo waxaana taasi ay keentay in xukuumada maniila ama hilibiin ay ka carooto go-aanka iyo talaabada dowlada shiinaha maraakiibta dagaalka ee dowlada shiinaha ayaa gobolka ku sugan sidoo kale waxay si weyn uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada jasiirada taiwan ay gobolka ay ka sameynayaan iyo maraakiibta dagaal ee mareykanka uleeyahay isla gobolka ku sugan dhinaca kalena dowlada niger ayaa sheegtay inay jawaab rasmi ay ka sugayso ururka dhaqaalaha ee galbeedka qaarada africa e ecows kadib markii hogaamiyaasha gacanta ku dhiga magaalada naimi ee caasimadda dalka niger ay iska nitireen baaqa ahaa in dib loo soo celiyoy maxamed baazuum madaxweynihii hore ee dalkaasi niger waxaana lagu eedeynayaa qaar ka mid ah dalalka ururka ecowas in ay dhaqangelinayaan qorshaha faransiiska weli uu doonayo inuu ku gumaysto galbeedka qaaradda afrika xukuumadda moscow waxay ku dhawaaqday in nidaam difaaceedkooda ah uu gobolka kaloga lagu magacaabo maanta mar kale uu kusoo riday diyaarado dagaal oo daronisa diyaaradahaas oo la sheegay in la doonaya in lagu baabi'iyo ama ka -da da lagu bartilmaameysado xarumo muhiim ah oo ay degan yihiin dadka rayidka ah gudoomiyaha gobolka kaloga gobolkan oo dhaca dhanka koonfur galbeed ee magaalada mosk ee caasimada dalka ruushka ayaa qoraal uu soo dhigay barta telegram-k waxa uu ku sheegay in wasaarada gaashaandhigga ee dowlada ruushka ay soo riday diyaaradaha daroniska gaar ahaan xili ay ku sugnaayeen magaalada verzikoviski lagu magacaabo waxaana uu sheegay diyaaradaha daroniska in la doonaya in lagu bartilmaameysado gooba ay degan yihiin dad rayid ah ugu dambeyn wararka ka imaanaya gobolka azilaal ee dalka morocco waxa ay sheegayaan in ruux ay geeriyoodeen kadib markii gaari ay la socdeen dadkan uu ka dhacay wadamareysay buuraha gobolka azilaal ee dalka morocco mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegaya dadkan inay ku sii jeedeen mid ka mida xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada demnet lagu magacaabo inkastoo gaariga uu kasoo dhacay wadadii uu saarnaaankadib mayaa la joogaa waqtigiay burburild waa maxay digniinaha tirada badan ee lasoo saarayo ae ku wajahaan israail ee laga baqayo in burbur uuu hored byinnet madaxii hore hay-adda sirdoonka dibadda israiil tamir bardo ayaa sheegay in israil ay ku dhowdahay dhammaadkeeda isagoo ka faallooda qorshaha waxkabadelka garsoorka ee uu hogaaminayo raisul wasaaraha lagu kacsan yahay isral benyamin netanyahu bardo wuxuu rumaysan yahay in maamulka netanyahu uu qaatay go'aankii lagu burburin lahaa israail oo ay ku dhowdahay dhammaadkeeda waxa uu yidhi caqabadaha sii kordhaya ee gudaha iyo dibadda ee ay wajahayso xukuumadda netanyahu ee uu sababay wax kabeddelka garsoorka iyo degninaha heerarka kala duwan ee siyaasadda iyo milatariga ayaa sii kordhaya taasina waxay saameyn doontaa israa'iil oo waxay qarka u saaran tahay dagaal gudaha ka dhaca oo sababa burburka israa'eil sidoo kale arrintan waxaa si cad u sheegay raiisul wasaarihii hore israiil ehudbarag maqaal uu ku qoray wargees ka soo baxa israa'iil ayaa waxauu ku sheegay in siddeetankii sanaba mar ay burburto maamulka dowladnimada iyo nidaamka ama jiritaanka israa'iil siduu hadalka u dhigay haddana waxa uu yidhi waxaa la joogaa xilligaasi welwelka ehudbarag waxaa ka sii horreeyey isla netanyahu laba kun toddobaiyo tobankii oo markaasi uu yidhi waxaan ku dadaali doonaa ina isra'iil ay gaarto boqol sano guuradeedii sababtoo ah arrinta jiritaanka ma ahan buu yidhi mid si maldahan u muuqata taariikhdu waxayna baraysaa inaysan weligeed israa'iil aysan dhaafin siddeetan sano sidoo kale falanqeeye lagu magacaabo ari shavid oo u dhashay israa'iil ayaa mar sii horraysa waxauu yidhi waxaan ka soo gudubna meel la'aan israa'iilna waxa ay neefsanaysaa tiyadii ugu dambaysay mana jirto wax dhadhan ah oo ay ku nool yihiin dadka israa'iiliyiintu way garteen tanii markii falastiin ay yimaadeen in ay dhibanayaal ee u yihiin beentii ay alifeen dhaqdhaqaaqii sahyuuniyadda dhanka kale ra-ye ururin uu sameeyey jannaalka la yihahdo janaal saddex iyo toban oo ka soo baxay israa'eil waxa ay muujisay in konton iyo lix boqolkiiba israa'iiliyiinta ay ka welwelsan yihiin in xiisaduhu y isu bedeli karaan dagaal gudaha ka dhaca aragti ururin kale uu sameeyey jannaalka laba iyo toban ee israaiil ka soo baxa waxaa kaloo ay muujisay in saddex meelood meel israa'iiliyiintu ay ka fikirayaan inay ka baxaan israa'eil iyada oo xukuumadda netanyahu ay ku adkaysanayso inay meel marayso isbedelada garsoorka todobaadkii so soddon iyo koowaad ayay bannaanbaxyo xoogan ay ka soconayaan gudaha israael oo dadku ay ka soo horjeedaan aragtida uu ku cadaadinayo ra-iisul wasaaraha talada haya wargeyska maaarif ka soo baxo israail ayaa sidoo kale daabacay ra-iyo ururin kale dabayaaqadii bishii hore ayaa ra-iyo ururintaasi la sameeyey waxaana ay muujisay in konton iyo siddeed boqolkiiba dadka sida qasabka ah loo dejiyey deegaanada falastiiniyiinta ay ka baqayaan dagaal gudaha ah oo dhaba mudaaharaadyada tirada badan marka ay ka soconaya gudaha israael waxaa lagaga soo horjeedaa qorshaha maamulka uu hogaamiye benyamin netanyahu waana midda keentay walwalka ay qabaan mas-uuliyiintii hore ee sirdoonka talada kasoo qabtay sida hay-ada sirdoon ee gudaha ka howlgasha iyo tan dibadda waxaana ay mas-uuliyiintii horea ka digayaan dagaalo sukeeye sabtidii lasoo dhaafay tobannaan kun oo dad ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee dhulka xoogga lagu haysto waxaana ay e ku mudaaharaadayaan in la joojiyo waxkabeddelka garsoorka oo awoodda oo idil aanan gacanta loo gelin ra-iisul wasaaraha iminka talada haya ururada soo qabanqaabiyey mudaaharaadyada ayaa ku qiyaasay boqol iyo labaatan kun oo ruux oo ah kuwa sida qasabka ah degaameynta lagu sameeyey inay ka qayb qaateen mudaaharaadyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada talaafiib أعسى ما تؤه إسرائيل. ما حدكو كوردينا هيد قيبتوا صارت تذاكر ما مها سنتهاي. فلان قينتي قيبته وانا قينتها. مدل ما دين تانكو